diyaargarowga aadna xuska sanad guurada 22ka Febraayo oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1970-tankii ayaa lagu soo bandhigay xarunta taliska kilometer 7 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa xarunta ku soo bandhigay gaadka ciyaar iyo dhoolatus loogu diyaargarowbay iyo xuska ciidanka asluubta iyadoo ay goobjo ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ku xeynka ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta. Taliyaha ku xeynka ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Cabdikariin Cali Afrax ayaa waxa uu sheegay in xuska sanad guurada ay ku howlan yihiin in ay soo bandhigaan qorshe ku aadan waxqabadka muddada halka sano ee la soo dhaafay iyo midda hadda ay higsan doonaan. Wax badan soo bandhigi doonaa sanadkan. Sanadyadii hore waa ka bedelayna. Waana arki doontaan insha Allah ta'ala. Way hakimida oo waxyaabaha soo baxay oo wax sano sanadkan sanadkii dhamaaday oo istaagay oo shaqo iyo culays soo way wax baraysay waxa kamida dhabsiga cusub aad arkayseen weyniin aan ku soo aragtay waxa kamida wax dhihiin u dhiman oo aan saa kortiina soo maray waan soo wadno sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ku xigintiisa ayaa waxay kormeereen dhismaha qaybta labaad ee xabsiga guud ee Muqdisho hadda meel dhaxa dhismihiisa u marayo iyadoo qaybtii koowaad hore la soo gabagabeeyay dhawaan xariga laga jari doono kaas oo qaabili doono maxaabiista ugu badan ee Muqdisho isla aaggaana laga dhisayaa marka hadii Ilaahay ogolaado kii labaad waa socdaa dhismihiisa socdaa midna waa la dhameeyo waad arkaysay waba la wax ka dhimaba ma jiraan waxa ka dhiman dadkii loogu talagalay lagu soo xaray ciidankiisa la dhameystiray taliskiisa la dhameystiray maamulkiisa la dhameystiray qalabkiisa la dhameystiray yaani soo waxa noo haray furitaanka yaani xabsiga iyadana in munaasabada lagu aad doonaan u malaynaya sida taliyaha hadalkiisa ka maqlay ma aha xabsiga inta laga soo raro halka la wada keenayo ha u qaadan Ahmed Umar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.